بيان وذي تشرا هواي كسح احنايين انجريس كميدوغ يوروب بلجم دنمارك فنلاند فرانسيس كشارمل كايرلان ايطالي نادرلاندس نوروي سويدن اي سويسلان اي كوبوغا ديين دورشادي كدعدي سوماليلان بيان كايا لغو بلابي صاحب بابا عالم كوحا يوغو حنباليين ايان شعب كرير سوماليلان حسبية دا سياسة دا كوميشن كدورشوين كقران كايا هيدها كالي دولادا سيدوان اكسنا ايو دعدي قبسميد دورشوين كبارلمان يقول ياشا ديغان كي لبدا كوني كوبي لباتن إيهاب سميو سعود كي دورا شادا داد كرير سومال لان وحي موچيين بلانقادا داق اوكوا دنگي دي سعود كي دورا شوين كا كغيب غالكا سياسة دا يحوچين تا ديمقراضية دا ايا لغو يري بيان كني كسو بحي باش عالم كا وحا كلاو لغو شاگي انسي غارا يوسو دوين يان دورا شادا تاريخيغا اه اي كوحا لغي ترد بدن يحي سيدا اي هادل كو ديغان اي غلاحا وكيلا دا يا ترد بدن اي مشرحين تا دل يرادا اه اي لدورتي بيان كا يا لغو يري waxana qoonsan hay guulaha la taaban karo ay gaareen musharrixiinta haweenka ah inta lagu guda jiray hawshan doorashada laakiin waxaan si qoto dheer uga xunnahay intani aanay ka turjumin dumar badan oo xilka loo doortay taasoo kaantay hoos u dhaca matalada haweenka waxay muhiim u noqon doontaa dhammaan danayaasha inay wax ka bartaan arintan iyo in dawladda xisbiyada siyaasadda iyo kuwa kale ba ay qaadaan talaabooyin lagu xoojinayo ka qaybgalka haweenka si wanaagsan ka hor doorashooyinka mustaqbalka waxaan sugeynaa talaabooyin degdeg ah oo la taaban karo oo ka iman doona baarlamaanka cusub iyo dawladda si loo xaqiijiyo in matalad cadaalad ah ay ku yeeshaan haweenku dawladda iyo maamulka bayaanka ayaa lagu yiri waxa wali naga go'an inaan sii wadno wada shaqeynteena wax ku oolkaas si loo xoojiyo dimuqraadiyadda diyada iyo kamid noqoshada haweenka iyo kooxaha laibsoo ee Soomaaliland iyo in aan taageerno doorashooyinka joogtada ah ee waqtigooda ku dhaca ee dhammaan heerarka kala duwan ee dawladda waxaan rajaynaynaa in aan xoojino wada shaqeynta aan la leenahay golayaasha deegaanada iyo baarlamaanka cusub ee la doortay labadaba dhanka kale James Dalrych oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka UK iyo wasiirka Afrika u qaabilsan ayaa qoraal uu soo geliyay bartiisa Twitter waxa uu ku yiri waxaan ku bogaadinayaa shacabka iyo dawladda Soomaaliland guulihii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee guuleystay dawladaha la xisaabtanka ayaa fura u ah bulshooyin xasiloon iyo barwaaqo leh qabashada doorashooyinkaasina waxay markhaati u tahay sida ay Soomaaliland markasta ugu heelan tahay nabadda iyo dimuqraadiyadda Axmed Maxamuud Yusuf Television Kasab Hargeysa Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber